marka hore runtii waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dalmaanada golaha sida sharaf leh dood degenaashaha leh ee maalmaha ballan qaadatay ee dooddood u guteen qof kastaba si waa waajibaadkiisa maalka dastuurka gudanaayo waxaa isqortay labaanada sagaashan labaana isqortay dooddan lay ka hadlaan shan labaan waa maqnaadeen sideetan is shan labaana ka hadashay si fiican ay dooddan looga dhammaatay qof ugu dambeeyay labaan weligu ahaa saas daraaddeed waa soo gebagabowday dooddii marka labaanada sharafta leh waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel dhaq inay noqoto guddiyihii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray masoo celinin bay qabaan guddiyihii shaqadood waa ku jiraan saddex guddiya noo maqan waa lasoo dhalow yihiin dhammaantood shaqa adag ay ku jiraan kanna haddana waxaan u saarayna guddiyaan u saarayna si hawda maaragtay ay noogu soo qulaasayaan maadaama arrinta muhiimadeeda ay tahay waxyaalo kale soo dhex jir waa jiraan laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maalin xooggeeda ka bilaabaday iyo buuga keentay marka waxaan u xilsaaraynaa guddiga maaliyadda waxaan leenahay in maaragtay muddi kooban noo soo qulaasayaan ee golaha ku soo celiyaan ayaga oo fiirinahayo wixii sharci khilaafsan wixii in la fulay ahayday la fulin waayey wixii sharci khilaafsan waxyaalaha dhibaatada keenay waxaas dhan ayaga in buuga keenay ayagoo soo qulaasay inay golaha ku soo celiyaan marka ayaga loo keenaan yaan go-aanka mudambeysa ka gaarayna aad iyo aad aad u mahadsantihiin fadhigaana maanta waa inoo xilinahay asalaamu calaykum bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.